jab xoogan oo la gaarsiiyey ciidamada somalilan iyo jabhada s a c oo kusii siqaya dhul hor leh oo ay gacanta ku hayeen ciidamada somalilan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa maxaa u sabab ah guuldarada isdabajooga ah ee ciidamada jabuuti iyo kuwa somalilan ay dagaalada kala kulmayaan waxaan eegi doonaa saddex istaraatiijiyadood oo loo arko in fashilkaas sabab uu u yahay cornel muuse biixi waxa uu ku adkaysanayaa in ciidamo militari hor leh uu gelin doono magaalada laas canood oo ay qasab tahay in magaalada gudaha loo galo nolol ama geerina loogu geeyo garaadadii ku dhawaaqay go-aanada ka dhankaa somalilan ee ku sugan laas caanood mas-uuliyiin hor leh ayaa mar walba ka goosanaya dhinaca somalilan oo iyaduna aynu isdul taagi doono muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biro oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay mar kastaa imail kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladain aad u daawato haddii aynu ka hormarno maanta oo arbaco ah waxaa muuqataa in maanta xaalada magaalada laascaanood aad ay u qaraar tahay xagga dagaalka marka la eego saakay waa berigii sidii caadada ahayd labadii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaal ayaa fooda leysdaray iyadoo ciidamada jabahadda s c ee dib xoreynta deegaanka ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen saldhig muhiima oo ay ku sugnaayeen ciidamada somalilan iyo kuwa la rumaysan yahay in dowlada jabuuti ay ka socdaan oo hiil ahaan ay ugu yimaadeen somalilan hadaba gooja cadde oo ah xero military oo ay gacanta ku hayeen ciidamada somalilan in muddo ahna ay ku sugnaayeen ayaa gubanaysay saacadihi aynu kasoo gudubnay kadib markii ciidamada jabhadda cc ay dhowr madfac ku garaaceen xeradaasi taasi oo keentay in ciidamada huwanta ah ay meesha isaga baxaan oo ay dib ugurasho sameeyaan dad goobjoogayaala waxay sheegeen in ciidamada jabahadda s a c maadaama deegaanka ay kala yaqaanaan marba ay dhinac ka jibinayaan ciidamada somalilan maadaama wiilka ka yimid hargeysa ama borame ama kayimid wajale uusan garan karin laascanood duleedkeeda sool sanaak iyo cayn sida loo kala dego wadooyinka la adeegsan karo marka dagaal uu jiro iyadoo saraakiil khibrad sare leh oo somalilan horey uga mid ahaa ay kusoo bireen dhinaca jabhada c kuwa oo sheegay inaan loo duul qaadan karin waxa halkaasi ka socda haddaba marka la eego khasaaraha ka dhashay ee dagaaladan maalinkii saddexaad socda aad ayay u xoogan yihiin oo waxaad moodaa in khasaaraha marba marka ka dambeysa meeshii ugu xumayd uu kusii socdo ku dhowaad boqol qofood ayaa la sheegaya dhimashada inay marayso islamarkaana dhaawaca uu cagacageynayo tiro intaasi ka badan dadka dhintay waxay isugu jiraan dhinacyada dagaalamayay iyo weliba dhinaca shacabka oo iyagu wax dhibaato a aan geysan hadaba markaad fiiriso xaalka iyo sida uu ku socdo muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan militariga somalilan oo ku hanjabaya inay dhulka dhigi doonaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamadan marka waxay leeyihiin madaafiic waaweyn iyagoo gacanta ku wada oo hal qof uusan qaadi karin uga yaraan laba qofood iyo sadex qofood ay ku qaadayaan inay leeyihiin madaafiicdan iyo kuwo kale oo ka waaweyn waan haysanaa waxaana ballan qaadaynaa inaan dhulkala sinno magaalada oo aan garaacno taasi oo dadka intooda badan ay xaqiiqsadeen in somalilan duqayntaas mooye wado kale oo dagaal oo ay kaga hortegi karto ciidamada jabhadda sc aysan jari karin haddaba duqaynta marka waxay ku dhaceysaa meelo hor leh oo kamid ah sool sanaag iyo cayn marka la fiiriyo deegaano istraatiijia elaascanood oo keliya ma aha waxaana ciidamada ay beegsanayaan meel kasta oo ay isleeyihiin waad ka xanuunjin kartaan ciidamada jabhada s c dhulkan meelaha qaar waa boureley meelaha qaar waxgeed ah malaha marka way adag tahay ee la leeyahay ciidamada somalilan inay fooda daraan ciidamada jabhadda s c hadaba marka la fiiriyo xaalka iyo istaraatiijiyada dagaal ee ay wajahayaan ciidamada somalilan way adag tahay ee la yiri sidoo kale inay dagaalkan ku guulaystaan <muchas> maxaa yeelay dhul ninkiisii ayaa iska le ayay soomaalida horey ugu mahmahday taasi oo micnaheedu ay tahay qofka dhulka iska le isagaa kala yaqaana isagaa og meesha laga baxo meesha laga soo galo meesha wadada aad adigu hayso dhabarjirin lagaaga sameyn karo oo dhex lagaaga soo dhici karo isla markaana guriga aad ku jirto halka gadaal laga soo geli karo iyo dhinaca sida looga soo geli karo ayy yaqaanaa haddaba waaanutusayaa

haddaba waad naxday saan arkayo waa xaalad aad u adag oo runtii qof walba uu aad uga jarire coonayo marka la fiiriyo qofka damiirka leh somalilan waxay wajahaysaa culays aada u xoogan qaramada midoobay waxay soo saartay in baaris dhab ah ay u baahan tahay in lagu sameeyo xasuuqa ciidamada madaxweyne muuse biixi ay ka geysanayaan las canood iyagoo yiri lama dhayalsan yi karo in magaalada lagu dilay dad aada u badan dad badan laga barakaciyey hanti badan lagu burburiyey kadibna layska yidraahdo xaalka waa sida iyo sida waxay ku adkaysanayaan mas-uuliyiinta somalilan in iyagu laga gardaran yahay oo argagixiso ay soo weerartay oo puntland ay soo weerartay oo kooxo kale oo khawaariij caalami ay soo weerareen oo ay la dagaalamayaan laakiin xaalka inuusan sidaa ahayn ayaa muuqanaysa haddaba labaatan kun dad ka badan ayaa ka barakacay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaana muuqanaysa in tani ay mar kale abuuri karto jawi ka duwan jawiyadii hore maxaa yeely waxaa dadka intooda badan ay isha ku hayaan in sida ay hadda wax uga socdaan laascaanood iyo duleedkeeda marka la fiiriyo ciidamada somalilan inaysan awood u lahayn in dhulkan ay ku dagaalamaan maxaa yeelay wiilkan ka yimid hargeysa iyo burco iyo togwajaale nin aqoon u leh ma aha dhulka ciidamadan jabhadess ma aha ciidama tobabar caalami ah qaba ma aha waa ciidamo maleeshiyaad macawiisley ah marka dhinaca kale loo fiiriyo kuwa ka dagaalamo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ee al-shabaab dhul badan ka xoreeyay iyagu iyagaa maacwiisley ah dhulkoodii ayay joogaan meesha awowgii uu ku dhashay meesha adeerkii uu ku dhashay ayuu joogaa oo wuu kala yaqaanaa dhulka taasna waxay u fududeynaysaa ayaa la yiri in jab xooggan uu u geysto ciidamada somalilan haddaba goojacade dib ayay uga gorteen ciidamada somalilan iyo kuwa kale ee looga shakisan yahay in jabuuti ay ka tirsan yihiin madaxweynaha dalka jabuutina u ugu talagalay in lagu jibiyo ciidamada jabhaad ac c dibna ay kula wareegto somalilan gocankuhaynta magaalada laas <muchas> canood iyadoo xaalada halkaas ay taagan tahay baraha bulshada marka aad eegto wariyaal siyaasiyiin ganacsato dhalinyaro aqoonyahaan cid walba fikirkeeda ayay ku cabiraysaa oo waa la kala saftay waxaana la leeyahay reer hebel ayaa guushahaya iyo reer hebel ayaa guushahaya cisbitaalada magaalada laas caanood qaarkood dadku way ka kala cararayaan waxayna ka baqayaan in madaafiicda aan loo meeldayin ay kusoo dhacaan cisbitaalada waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo xitaa gabaabsi waxa ah daawooyinka la heli karo inkastoo mid ka mid a ganacsatada deegaanka uu geeyey cisbitaalada daawooyin iyo raashiin haddana baahida jirta aada ayay u weyn tahay gurmed ayaa marba marka ka dambeysa ka imaanaya dhinaca garawe oo gaaraya magaalada laascaanood kuwaasi oo dagaalka sii xoojinaya sidaasi lamid a dhinaca somalilan gurmed xoogan ayay helayaan oo waxay iyaguna dhabar jibin xooggan doonayaan inay ku sameeyaan dhinaca jabhada ac c oo ciidamo aada isugu dheeli tiran ah islamarkaana dagaalka dhowr jiho kaga furay somalilan ciidankeeda haddaba somalilan istaraatiijiyad ka duwan middan dagaalka ma qaadan kartaa dadka intooda badan isha ay ku hayaan waxa ay noqon doonto xaalka laakiin lama ogaan karo oo waxaad moodaa in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay sii badin karaan dagaaladan oo sii socda maalin afraad oo bira ah waxaana weli aan muuqan saansaan laysugu imaan karo muuse biixi cabdi e wuxuu magaalada hargeysa ka sheegay in ay ka go-an tahay in ciidamo militari ah uu geliyo magaalada isla markaana la qabsado magaalada garaadada uu sheegay in argagixiso ay yihiin oo nabadiid ay yihiin oo go-aan ka dhana somalilan ku dhawaaqayna in loo soo gacangeliyo ayuu dalbaday iyagoo nool ama iyagoo geeriyooday in maydkooda ama iyagoo nool la geeyo magaalada hargeysa ee xarunta somalilan taasi oo aada moodo in corneyl muuse biixii cabdi uu ciidankiisa ku cadaadinayo inay qaadaan tallaabooyin dheeraada eehaddaba maadaama sool in muddo ah ay isku horfadhiyeen ciidamadan oo dhowr jeer ama bilihii aynu kasoo gudubnay dhowr jeer foodaleys daray hadda waxaad moodaa in dagaalkii uu noqday daarood iyo cisaaq marka dhinaca kale laga eego buntland inkastoo ay iska fogaysay inay ku lug leedahay dagaalka haddana dad goobjoogayaala waxay sheegeen ciidamo badan oo buntlanaysa inay kusii qulqulayaan halkaasi si looga kiciyo isaaq soo duulay e deegaanadaasi sidoo kale beelo hor leh oo daarood ah ayaa iyagu sheegay inay gurmad diri doonaan sidaas lamid a isaaq beelo badan oo ka mid a ayaa iyaguna sheegay in furmaha dagaalka ay deeq gaarsiin doonaan si loo qabto somalilan dhulka ka maqan ee laascaanood iyo deegaanada kale ee la midka ahna wax badan ay u samayn doonaan xaalka weli wuuu culus yahay dagaalka meeshii ugu qaraarayd ayuu xilligan aan kula hadlaya maraya welina waxaa muuqata in cidna cidna aysan u aabayelen madaafiic laysku garaacayo rasaastu ayba tahay wax iska caadi ah meesha qofka ku sugan ayaa dareemi kara baaruudda uon keliya ayaa la orinayaa wax kale oo la orinaya ma jirto somalilan waxay dooneysaa inay go-doon geliso magaalada biyaha laga jaro korontada laga jaro internetka laga jaro si dhaqdhaqaaqa loo yaray ciidamada jabhadda s c iyadoo garaadada ay xiligan qorsheynayaan inay qaataan tallaabo kale oo muhiima oo ku saabsan in ay baak rasmia udiraan beelaha daarood oo ay ka codsadaan in dagaalka lagu soo biro kadibna dagaalka uu sii laba qarxo oo ay sheegayaan ilaa iyo hargeysa inaysan istaagi doonin oo ciidamadan e somalilan ay iska dulqaadi doonaan wixii kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinaya aanu u dacayno dadka soomaaliyeed ee halkaasi dhaawacyada kala kulmay kuwa hantidooda uway kuwa weli halkaasi ku go-doonsan muuqaalkan kan xigayntan dib uga kulmi doono nabadgelyo